Thank you so much. I am Kate Gallego. I have the pleasure of serving as Vice Mayor of the City of Phoenix and also District 8 Councilwoman. So I represent many of the Somali community, and we have one of the largest Somali communities in the country, but definitely the best one. So, and we are so pleased to have the mayor visiting us here today. So many of the people in this room have family or grew up in your city, and we hope to continue the relationship between our two cities. So on behalf of all of the elected officials in Phoenix, we want to welcome you to Phoenix and hope that you have a fabulous time while you're here. And we have a few small gifts from the city of Phoenix. We have our Phoenix bird pin so that you can remember your trip, and some beautiful photographs of our fine city. Beginning of many, many visits and a much deeper relationship between our two cities. So thank you to the organizing committee who has brought the mayor to join us here today, and thank you for visiting Phoenix. Thank you, Vice Mayor Gallego, for that beautiful speech, and we're glad to have you here. And we'll make sure all the Somali people vote on November 8th. And make sure we elect the right person for the right job, not Donald Trump. Just for Shakiri, دولت سومالی رو سوشتی این بدن هر سر کسو گری سود و وحنا رو وحنا کلو رو باین احمد شيخ محمد وآه رئيس لصومة دولة الصومالية شخوي كحول بروس كصوتي ما دونينا اللوبو بروفيسور كا بروفيسور محمد علي أبو كر وآه معايا طلع البولاء صومالي فينيكس أريزونا إسنا والأوتيين شغله الصومالي كصوتي إن ومحايا طلع هالرقي soo gaarsiiyay Soomaaliya heer ay gaadho isku falnaasho ee maxaa la baahan deeq dibad laga keeno oo uu ka shaqeeyay maxaa tola barnaamijkii ahaa fidinta beeraha ilaa maxaa tola haddana Soomaaliya xirfadii markaa la keenay ee dadku ku shaqeystaan halka anagu hawsh barnaamijkeena ka sii wadanaa waxaan hadda ku soo dhoweyn lahaa mikrofoonka Professor Maxamed Cali Abuukar ahna gudoomiyaha jaaliyadda Somali United Council of Arizona ahna madaxweynaha de facto madaxweyne for the Somali community in Arizona madaxweyne soo dhow Bismillahir Rahmanir Rahim As-salatu was-salamu ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam اللهم اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مركا اوريا وحان جعلهاي انا مقام كينا يمدشينا حرمضا مغن كسو دويو مير كينا مير كبوساسو انجير ياسين ميري او اي شرف وين نوتهاي انو مانتا انو قصو بغضو مقالدين فينيكس saytkeena Arizona sharaf weyna ay noo tahay run ahaantii asagoo Minneapolis u yimi inuu saxiixo mataaneyntii Minneapolis iyo Phoenix iyo waaba way Muhammad Minneapolis iyo Boosaaso inuu Phoenix noogu yimaado ilaahay idinkii safarkiisa labaadna waxay noqon doontaa mataaneynta Phoenix iyo Boosaaso insha Allah odayaasha dhalinyarada haweenkeenna kulli waxaan jeclahay inaan idinku mahadnaqo fanaaniinta halka kan runtii muusikada wanaagsan loo magacaysay
aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa waqtigiina qaaliga aad soo siiseen inaad meeyerkeenna ku soo dhoweysaan ama ku marxabaysiisaaniin magaalada ten phoenix haddeeru ilahaa waxaan qirayaa magaalada phoenix ee arizona inay meelaha kale ka duwan tahay oo dad soomaalinimadii iyo dadkii isku xiraantii iyo jacaylkii ummadda halkaa ka muuqato run ahaantii haddeeru ilaahay dareenkaas muxuu ahaa waxaa aad iyo aad qiimo u leh dadkii inoo yimi oo marxabaynayay meeyerkeenna vice mayorka phoenix kate gayego muxuu ahaa maasha allah vice mayor kate gayego oo council womanka district 8 ah run ahaantii waqtigu ciriir buu ahaa weekend buu yimi mayor engineer yasiin waxay ahayd xiriirintu aad bay u adkayd laakiin way inoo wada yimaadeen biliiska community engagementka qolada qaabisan phoenixna waa inoo yimaadeen dadkeedii maqaba ahaa muxuu ahaa toytembina way inoo yimaadeen si ay u wada marxabeeyaan meeyerkeenna injineer yasiin mire marka waxaan jeclahay horta mid baan idiin sheegaya xoogaa sacabku waa liitaa waxaad moodaa energigu inuusan maxaa magaysa anagu waana yegi markay sidaasoo kalada bulsho baan oran jira hadee lo dhaqaajo baasha dhaqaajiya kheyr allah idin siiyay waxa weeye boosaaso waa laga wada hadlay muxuu ahaa caqil maxaad cabdullaahi muxuu ahaa caqil caydi xaaji mire camalle xaaji mire camalle sir aan la ogeyn baa jiro dadku ma ayan ogeyno anigu madaxweyne u tartamay baa caqiid weeye kheyr allaha siiyeen laakiin maqaam weyn howl adagna waa inoo hayaa halkan arizona aaduuna ugu ammaanan yahay odayaashuna runtii caaqil jaamac ciise bariiro soomaali dhab ah meel walba uu istaagaba waxaan arkayay marbuu naga dhaqaaqay oo wuxuu aaday ohio walle meel walba oo soomaali isugu timaada waa ka muuqday oo weliba maqaamkiisa uga muuqday maqaamkiisa aad u qiim badan yahay aad iyo aad buuna u mahadsan yahay nin baan arkayay oo dib u gurtay caaqilka iska soo horumariyay qamaan qamaan meeye ma tegin maasha allah marka run ahaantii caaway kulankeennu meeyerkeenna waa soo dhaweynayna laakin soomaali waa ku dhan tahay soomaali halka waa ku dhan tahay waana idinku mahadnaqayaa hal qodob boosaasaan aadaya ninka garka cado xaaji mira anigu waa ka weynayaas muxuu ahaa taariikhdu ka sheekeynayana waa midan la fahmayo wey annaga waqtiga yegi anigu boosaaso waa ka shisheeyo isku shuban baan ahaa boosaaso iyo isku shuban iyo degaanada iyadoo dhan kulayl xoog laa jiray dhiisiyadu ajaanib baa talyaani bay ahaayeen dadka macalimiinta iskuulka iyo talyaani bay ahaayeen takhaatiirtu talyaani bay ahaayeen marka dama jirin koronto ma jirin bahalkan ventilatora xataa ma jirin ardada iyada ayaa xoogaa yaroo lacaga inta booladu waa wax yar oo barwaaqay ahayd wax badan bay baana la siin jirayo waxaa la samayn jiray masarafad weyn oo laba xarig loo labada gees laga magaciseeyo masarafadaasaa gaalada lagu beebinaya oo magaciisigeeda waxay ahayd runtii wax cajiiba ma jira qofkii boosaaso taga waqtiga xagaabaxa boosaaso laga tago xuubkaa ka dhici jiray eesiyada tan iyo barwaaqada tan maanta jirta ma jirin maantana run ahaantii alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin injineer aqoon leh oo wadani ah oo runtii degaanka ah oo danaynaya aqoontuu soo bartay inuu degaankiisa geliyo
ayaa markuu xilka qabtay markiiba wadooyin waaweyn ku dhaqaaqay inuu mataqaanaa sameeyo. Waa nasiib baynu leenahay wey. Maanta Boosaaso International Airport bay leedahay. Maantay Boosaaso anigu waxaan ahaa dadkii talada markaa wax ku lahaa oo dalkeenna markaa dowladdii jirtay in waddadaasi iyo dekeddu aado Boosaaso. Shalay baan tilmaamayay rag badan oo hadda xagga jira oo aan juriilo ka tilmaamayo ayaanu markaa wada joognay arrimaheeda aanu qorshahaas wada wadnay rag badan oo rag dhintay iyo rag noolba waa wada jiraan. Allahu naxariistay tilma. Marka barwaaqadaas iyada ammaantay markii la sii fidiyo oo la sii magasho la sii horumariyo waa nicmo ilaahay weeye. Nicmo ilaahay weeye waana lagu raystay xaqiiqadii injineerka hawsha uu halkaa ka qabtay muddada gaaban uu isagu haddeer hogaaminayay waana ku ammaanayahay. Bandar Qaasim, Xaaji Mir aan ku dhaho Bandar Qaasim, annagu waxaanu ahayn Allaha u naxariistee boqor Cabdullaahi Kinkor iyo aniga iyo Allaha u naxariistee Cabdicaziiz Nuur Xirsi, ilaahay u naxariistee Firdowsa, Allah kooda waraabiyo, iyo Maxamed Yaasiin oo haddeer madaxweyne u tartamaya. Intayadaasi baan waxaan u tagnay Shiikha Shaariqa. Waxaan nidhi war Qaasimi baa tahay, Boosaasona waa Bandar Qaasim. Hawsha airboorka wax nagala qabo oo meeshu si ay u horumarto u hagaagto idinka ilo madax balban waxa weeye airboorka inaan idhaahno airboorkii Bandar Qaasim, International Airport of Bandar Qaasim wey. Markiiba waa nala dhaqaaqay, runta hawlaqada waxbay nala qabteen, laakiin hadda maanta alxamdulilaahi rabbil caalamiin airboorku waa dhan yahay. Si kastaba xaqiiqadii waxa weeye maamulkuna waa ku mahadsan yahay Puntland uu hogaaminayo madaxweyne Cabdirasaar Cabdiweli maxaa Cali Gaas run ahaantii waa ku ammaanan yahay. Hawlwadeedan la shaqeeyo dhan waa ku wada ammaanan yihiin. Boosaaso iyo horumarkeeda injineer Yaasiin Mire iyo inta la shaqeysa intana waa ku wada ammaanan yihiin hawlaha iyada. Haddaba waxaan filayaa goor dambe weeye hadalkuna ma habboona in lagu sii dheeraado. Duulka iyagii hadda dowladdii dabadeed waxaan nalagu yidhahda xoraa waa hadal badan yihiin, waa hadal jecel yihiin, midna waa la oranayaa bay la tahay, laakiin hadalku waa murtida weeye, waa micnaha, waa waxa looga jeedo loogu magacisan yahay. Ku dheeraan maayo hadalkayga. Idinkoo mahadsan, idinkoo mahadsan ila soo dhoweeya Mayor Injineer Yaasiin Mire. waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacd salaam, waan ku faraxsanahay caawa inaan joogo Arizona Phoenix, igu soo dhaweeyaan jaaliyadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan jaaliyadda Puntland iyo Somali American United Consul oo uu hogaamiyo Professor Maxamed Cali Abubakar. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa, aad iyo aad baan idiin ammaanayaa sida quruxda badan aad u soo agaasinteen xafladdan, waa idinka mahadcelinayaa. Bacda mahadcelin, waxaan rabaa inaan ka hadlo saddex qodob. Tan koowaad oo ah horumarka magaalada Boosaaso ay haatan gaartay. Wax badan baa laga soo sheekeeyey taariikhda Boosaaso, ma rabo inaan dib ugu noqdo, laakiin waxaan rabaa inaan taabto haatan iyo Boosaaso, meesha ay marayso, halka ay joogto, meesha ay hiigsanayso, iyo sida aan rabno Boosaaso afar sano kadib sida u ekaato insha allahu tacaala.
boosaaso waxay haatan maraysaa inay tahay magaalada saddexaad ee ugu weyn Soomaaliya, mar dhowna noqon doonta magaalada labaad sidaan qiyaasayo xawliga ay ku socoto dhismaha ka socda. Maalinka ugu yartahay waxaanu saxiixnaa oo ogolaanaa in la dhiso 15 guri. Runtii waxaad dareemi kartaan horumarka ka socda boosaaso iyo baaxadda uu leeyahay. Magaalada boosaaso waxay martigelisay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta iskaga timi, dhammaan Soomaali meel kasta iskaga timi waxay ka heleen jaans wada siman, kuwii u dhashay iyo kuwii yimiba. Waxaan rabaa inaan ka xuso marka la qaadanayo ID kaarka, Soomaali kasta waxa uu qaataa ID kaar ku sawiran yahay calanka Soomaaliya iyo Puntland, kaasoo tusinaysa qof walba inuu halkaas uu la mid yahay qofka ku dhaqan. Waxay u wada siman yihiin jaaniskii shaqada. Waxay caan ku tahay boosaaso qofku maanta hadduu yimaado inuu beritooda shaqo heli karo hadduu diyaar yahay. Boosaaso waxaa lagu tilmaamaa burburkii inay ku noolayd 50,000 oo qof, laakiin haatan waxaa muuqataa inay ku dhow yihiin 1,000,000. Waxay ku tusinaysaa dagaal la'aantii iyo dadka reer boosaaso sida u soo dhoweeyeen bulshada Soomaaliyeed inay ka turjumayso maanta inay heerkaa gaarto. Waxaan rajaynayaa berina meel ka sii fiican inay gaarto. Boosaaso waxay soo dhoweysay 39,000 oo qaxootiya oo ka yimid dalka Yaman, Soomaali iyo Yemeni iyo Itoobiyaan bay isugu jira, hooy bay u noqotay magaalooyin kale Soomaaliya markay tageen dib usoo qaabtay. Waxaan oran karaa boosaaso waa magaalada keliya ee diversity ah ama Soomaali oo dhan kulmisay cid walbana ku noolaan karto iyadoo aan faaniga ahayn, laakiin xaqiiqda jirtay tahay. Magaalada boosaaso waxaa ka hirgalay waqtiyadii ugu dambeysay aeroboor internationala oo noqonaya aeroboorkii ugu horreeyo la dhiso kadib intay dowladda dhexe ee Soomaaliya meesha ka baxday. Waxaana keenay dadaalkeeda dowladda Puntland. Waan uga mahadcelinayaa madaxweynaha Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo madaxdii ka horreysayba. 3 sano 3 aeroboor ayaa slogan-ka madaxweynaha Puntland yahay. Maanta waxaanu joognaa 3 sano 2 aeroboor. Aeroboorka Fanaand la dhowaan inuu bilowo 3-aad oo bilaabo insha Allah rajaynayna. Magaalada boosaaso waxaan hadda ka fulinay intaan joognay in ku dhow 6 waddo oo laami ah, waxaan noqonaysaa magaalada ugu laamiyada badan ee Soomaaliya haanta ku taalla. Magaalada boosaaso waxay nasiib u yeelatay oo noqotay inay ahaato iyada magaalada ugu horreysay oo laga hirgeliyo town plan casri ah, urban plan sida hadda loo yaqaan, ama magaalo qaabeed Soomaaliga hadda ku yiraahdo, taasoo ay nasiib u yeelatay. Tan koowaad oo igu dhalisay inaan ka noqdo maayo boosaaso ee ahayd markaan arkay wadooyinkeeda iyo cireerka ay tahay, waxaan ku guuleysanay inaan helno mashruuc aan ugu bannaynayno wadooyinka ku samaynayno baakinadii public space-kii oo dhan. Waana ku guuleysanay bisha 10-aad insha Allahu tacaala oo bilaabi doonaa. Magaalada boosaaso waxaa ka hirgelinay suuq weyn oo 264 shabaq ka kooban. Waxaan ku ganacsan doonaa 490 gabdho Soomaaliyeed oo ahaa dadkii ka gudbay suuqii hore ee boosaaso. Waana hirgashay riyadaasi insha Allahu tacaala. Waana socdaa dhismihii dhowaan oo furmi doonta. Magaalada boosaaso waa magaalada keliya oo hirgelisay inta la hubo barnaamijkii Puntland isku tashato ee ugu dhawaaqay madaxweyne Gaas. Waxaanu dhisnay buundooyinkii 2 buundo oo horey u duwey. Waana markii ugu horreysay degmo ka mid ah degmooyinka Puntland ay dib u dhisaan buundooyin duwey. Waxaana lagu dhisay cashuurtii laga qaaday shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka ku dhaqan magaalada boosaaso. Waxaan rajaynaynaa boosaaso inay gaarto mustaqbalka horumar. waxaanu dadaal ugu jirnaa sidaan u heli lahayn ama loo dhalin lahaa koronto, waxayna ka mid tahay waxyaabaha aan ku talagalay muhiimna u ah waddankeenna inay ka hirgalaan koronto la'aan iyo matoor la shito maxay tahay ma anfacayo dalka. Waan ku faraxsanahay inaa buufin ciyaalkeennu qarxinayaan annaga xabad baa la moodaa markay qaraxdo haddaan garto maasha allah. Waxaan maxay tahay rabaa inaan qodobka labaad uga hadlo dadka Soomaaliyeed ay soo aaday dalkan Maraykanka. Waxaan u malaynayaa jaansiyo badan bay ka heleen. Waxaan rajaynayaa inaad dalkii wax ku soo celisaan, dib ugu laabataan. Caalamka waxaan dhisay
oo dib u dhisay wadamadii burburay, uguma horreyn Soomaaliya wadan burbura, waxaa dhisay dadkii soo aaday dibadda oo iyagu aqoon cusub, aqoonna helay, nolol wanaagsanna helay inay dalkooda dib u dhisaan. Qof walba waqtigiisa geliyo inuu wax ka dhiso dalkiisa. Tusaale ahaan, dalka Rwanda aan waqti joogay waxaa dib u dhisay oo aad ugu soo laabtay dad reer Rwanda oo ka yimid dalka Mareykanka, waxna ku bartay, haddana wax ka hirgeliyey. Rwandana waa aragtay maanta meesha ay marayso, waxay ku dhawaaqeen Singapore, Africa 2020, waxaana hadda moodaa wakaal aragtay Singapore oo kale, waana rajadoodiiba u rimowday, waxaana dhisay waa dadkii diyaasfarada ahaa oo dalku ka soo baxay. Waxaan rabaa inaan khudbadda ma rabo inaan dheereeyo, waxaan rabaa inaan ku laabto mataanayntii Boosaaso iyo Minneapolis oo ahaa gobolka saddexaad. Boosaaso waa magaalada ugu horreysa la mataano oo magaalo ku taalla dalka Mareykanka. Waan uga mahadcelinayaa Cabdi Warsame, Cabdiquduus iyo dhammaan intii ka shaqaysayba, waxayna taasu ka mid tahay in diyaasbaradii Soomaaliyeed oo dalka dibaddiisa usoo kacay inay maanta xubno ka yihiin ama ka shaqeeyaan ama meelaha heerkaasi ay gaaraan. Waxaa ka muuqata dadaalka iyo quwaalatiga ay Soomaalidu leedahay. Taas ayaa maqaantinka. Boosaaso mataanaynta Minneapolis wax badan bay ka faa'iidaysaa. Boosaaso ma aha magaalo ku jirta emergency, waa magaalo horumar ka socda, waa magaalo ku teelan buuro iyo bad, waa magaalo ay u dhowdahay meesha ay ku kulmaan labada badood, waana magaalooyinka keliya ee caalamka ay laba badood kulmaan agteeda. Waa magaalo marin u ah dalalka carbeed iyo Afrika, waa magaalo marin u ah diyaaradaha meesha ugu badan air space-ka ee maraan magaalada Boosaaso nasiibba u yeelatay. Waa magaaladaas noocaas ah. Minneapolisna waa magaalo ganacsi, waa magaalo Soomaali badan u soo kacday kuna nool yihiin meel badanna meel fiicanna ay ka gaareen. Waa ku faraxsanahay inay mataano noqdaan, waa ku faraxsanahay inaan nasiib u yeeshay inaan matalo Boosaaso oo aan saxino heshiiskaas. Heshiiskaas mirihiisii waa gaarnay qaybtii ugu horreysay. Waxaan haatan ka dirnay magaalada Minneapolis laba gaari oo dabdamisa iyo gaari crane lava iyo qalab kale oo loo isticmaalo agabka security-ga. Waana markii ugu horreysay ay magaalada Minneapolis magaalo dibadeed gaarsiiso. Waxaa u malaynaya waxaa ka horreysay magaalada Eldoret ee dalka Kenya. Waxaan rajaynaynaa waxbarashada inaas dhaafsano public school-ka Minneapolis mar aanu kulannay. Waxaan isa soo qaadnay September inay tagaan magaalada Boosaaso, aan ku soo dhaweyno, si fiican ugu soo dhaweyno Boosaaso nasiib u yeelatay iyada iyo Mexico, in maxay tahay iyo magaalo ku taalla Japan ay noqdaan magaalooyinkay waxbarashada ka taageerso curriculum-ka iyo wax badan oo ka mid ah agabka waxbarashada, ayna nasiib u yeelan doonaan arday Soomaaliyeed oo wax ku baratay Boosaaso inay college-kooda ka sii wataan magaalada Minneapolis, sida haatan ka dhacda magaalada Hargeysa oo kaleeto iskoolka Abaarso. Waa rajaynayaa inaa iskooladaas oo kaleeto inuu kula geysaan waddankii aan laga daalin in dalka wax loo qabto. Magaalada Boosaaso waxaan rabaa inaan saaxiibkii Cabdifataax ka daba laabto. Waxa uu yiri Boosaaso waa kulushahay, air conditionkuna waa yaraa. Waxaan filayaa waa meelaha air conditionka kow u ahayd oo Soomaaliya laga bilaabay. Waqtigaas Boosaaso ay kululayd, waxaan u malaynayaa shan jirka ama toban jirka Boosaaso jooga saacad buu xirnaa iyo labis qurux badan, laakiin Soomaaliya inteeda kale lagama xirnay. Marka waa magaalo buddig u ah baaxadda dhaqaalaha ganacsiga ee Soomaaliya. Waa magaalo dadkeedu xadaarad leeyihiin. Cid kasta oo Soomaaliya oo ku nool, ajnabi baa ku nool, Eritrean baa ku nool, waxa ku nool maxay tahay Yemeni, waxa ku nool Ethiopian, qofna kama ogolaado qof walba inuu shaqaysto iyo inuu meeshiisa joogo ayuu ku qanacsan yahay. Waa magaalada waxbarashada waa ku faanaa. Sanadkii 2015 iyo 2016 labadaas jeerba waxaa kaalinta koowaad ka galay arday Boosaaso ka baxay iskoolada Puntland oo dhan. Qur-aanka Kariimkana Soomaaliya ardaygii kow u galay, caalamkana saddex ka galay magaalada Boosaaso wax ku bartay. Waxaan rajaynaynaa inaan ka muuqanno Soomaaliya oo dhan, caalamkana aan ka muuqanno. Aad bay rajaynadu u fiican tahay. Waxaan rajaynaynaa inaa qayb ka noqotaan horumarinta dalka. Aad iyo aad uma rabaad Soomaaliya American United Council
iyo intii ka shaqaysay gabdhihii iyo dhammaan intii ka shaqaysay ugu mahadcelinaya oo aan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Waxaa inoo hadhay hal arrin keliya, meeraa fadhiisan weli gabdhihii xafladda soo qaban qaabiyey iyo maamooyinkii iyo gabdhaha quruxda badanaa u jeedoon. Waxa aan hordhadin baro gabadha waxaa la yidhaahdaa bilicsan beautiful, gabadhana waxaa la yidhaahdaa ayaan beautiful. Waa u jeedaan caawa sida ay noo sharfeen. Waa laba gabdhoodo reer Arizona oo arrintan naga soo qayb qaatay. Marka mayor waxaan rabay inuu reer Arizona u jaro cake, isla cunno maxay ahayd cakekaas, isla qaybsano music la ciyaaro xogaayan inta joogayso dhalinyaraynaysa. Markaa soo dhawow madaxa mayor cake inoo jaro. Thank you.